بسم الله الرحمن الرحيم. وحن إدي لا إمادي information أو لو بحيي عيد والبا مسلمين إني كبر أرطل لغرب إتوبيان إدين كشيكين إتوبيا وحدن مسلمين من ودو مسلمين تا إني بابعيان أي ربان لكن لبقولا كل الله ميسا لبدا سقول حدا هشيا مسلمين تا إتوبيا ورمو ويالو وعلا بابعيني وعلا بابعيني مثلا حان الدين شيء لبقولا ايا كل الله ميسا لبدا سقول كل الله ميسا وقولا دان ورمو او غالا oo protestant ah diinta kristanka oo qaybtooda protestant iyo ama xaro oo diinta orthodox ah wadata labadaas man heshiinayaan waana waxana ujeedi Ethiopia laga sameeyay labadaas sameeyneysa muslimiinta labad weyn abi ahmed intuu jagada qabsade waxaa lagu be 40 ka badan oo masajida 40 ka badan oo masajida dad muslimiin oo badan walaalay markasto muslimiinta la laayna wuxuu dhahayaa Ethiopia ka weyn waxan dad kala wada iyo waxan xaq ka hadlina oo dadkaad kala qeyqeybinaysiin buu dhaa marka hal nin oo gaala hadu dhinta wuxuu dhawaan ka xumeeyo oo qeyliya waxaa tusaale idin ahaa tusaale ah abi ahmed oo mushaashamanne oo dadka salaada dukanayo oo lagu laahiye ma ka hadlin unug laba jira ku dhintay saddex kalena way ku dhaawantay waa dad salaada ku jira oo sujuudda ilaahay ku salaada ku jira ayaa la laahay ma ka hadlin laakiin markii shacabki intay keen xaaladda guriga ku gubeen uu qeyliyo wuxuu dhahay dadkiina oo xiran 10,000 ka badan xiran magaalada kala barki oo xirantay dadula imaam todobaatan jira oo oday weyn ayaa lagu dilay cid ka hadashay male hararna aduu gobolkan harar la dhaho west hararge magaalo badeysa la dhaho imaama lagu dil imaamkiina aas meel qubuura oo dadka lagu aasoo jooge oo ka wacdinaya unug yar oo 10 jir oo qoladan protestant ee dileen booliskan oromiya lagu sheegay madaxdooda dhan waa protestant hal nin oo muslim ma ku jiro oo salaada dukanayo ilaahay ku xiran muslimiinta abi ahmed intuu jagada qabsaday uu ka safeeyay inta kuy hore oo tigreed hata ku adeegan jirtoodaba dhilifka hata uu ka safeey hal nin ma ku jiraan talabaad dadka waxay dhahayaan dan oromo ayaan wadnaa oromada wax inay dadku oo dhinaca soomaalida ku biiraana waxa u diidaya iyaka laftigooda sababta ay tahay waxay dhahaan hadday sirtooda lagu ogaado dadku waxay aadiyan dhinaca kalilka shanaad inay ku biidaan oo awood yeeshaan kalilkan awood u yeelan ayay noqonaysaa taasna waxay dhahayaan taasna ma ogolaanayaan sababta ay tahay hadday dadku ku baraarugaan dadku ay ku midoobayaan laakiin abi ahmed muslimiinta siduu ku baabicine ayuu ka talinaya tusaale kalaan idin siinaya dad Neapoliska anxaarada muslimiinta way laayaan gurigii muslimiintana way gubaan hadda gobolkan wal la dhaho dadka muslimiinta oo degan oo oromada ahaa intay ku duuleen ayay dadkiina laayeen oo guryooda gubeen dadka barakiciyeen dadkii maadaama hubeysan yihiin markay
rogaal celiyeen iska celiyeen, waa dad reer baadiyo hoola dhaqato oo hubeyso waay, markay iska celiyeen waxaa loo diray ciidankii federaalka barti inayna soo dhaafin dadkii, qaarkoodana hubka waa laga ururiyay. Haddana waxaa ka socda dad orgobo la dhaho oo muslimiin ah oo asalkoodu carabi, kalkan amxaarada iyo kalkan oromadana degan, dadkii Itoobiya yaqaana uu yaqaana dadkaas, kalka amxaarada waa laga safeynaya, guryaha lagu gubaya, hantidooda la dhaceya, waa laga saaraya. Dowladna way ka jirtaa la leeyahay, dowladdin dowlad cidna u daneynayso ma, dowladda waa dowlad muslimiinta inay waddanka ka safeysa rabta oo ka hergelisa rabta oo boqortooyadii Yuhannis iyo oo 20,000 hal meel ku laayse iyo mililiqii oo dadka oo naasaha ka guri jiray iyo gacmaha ka guri jiray, dadkaas unbay la mid yihiin, jidkaas ayaa lagu taagan yahay. Labadaan ayaa isku haysataa, maayni hadday labadaa heshiin lahayn muslimiintu meel